maanta imaam waxaa ah xasan sheekh maxamuud soo jeedin oo soo jeediyey xaq buu u leeyahay soo jeedin maxaa yeelay wakiilkii dastuurka waddanka waa 214 lagu doortay waa lala tartamay asaga marka wuxuu leeyahay liid uu leeyahay 2026 intuu sadicin waxaa laga sugaa shuruudo shuruudiyaha laga rabaa oo farmaajo uu ku wareejiyey oo haddana madaxweyne uu ahaa laba jeer nin soo gala isaga ka jiro marka waxaa weeye waxaa laga rabaa xogti isaga haya golihiisa wasiirada isagana oday waaye marka inuu sheego waddanka waxa oo lagu xalin karo xaaladiisa sida lixdinkii loo sheegay daraasad banuu suubiyey waa nin b h d haysto waa aqoonyahan weyn waaye magaaladan wuu ka warqabaa dastuurka gobolka banaadir iyo nabadda la guddoomiyey markaa nenaan cali mahdi ninkan howlaha dhan noo suubiyey waa marka waxaan leeyahay isagana ha u yeero ha qanciyo ha u sheego sababta ay muhiim u tahay in presidential oo dowladda kenya haysato oo dowlado badan oo afrikaan haystaan halka inuu ka dhowaan karo sida uganda maxaa yaley xagga securitygii ayaa ani waa garan karaa wuxuu madaxweynaha u qaatay salbalaarta ayaa nasiib u yeeshay inaan ku shaqeeyo waxa marka waa fududdahay markii golihii wasiirada iyo madaxweynaha isla shaqeynayaan prime ministerka waa parliamentary waa dhib badan yahay yacni wax kale kuma dhib badnee dowlad oo xasishaya iska leh oo dhaqaalo badan leh parliamentaryga ku fiican oo magaran prime ministerka madaxweynahana oo sida hadda xasan sheekh dastuurka iyo u hayo oo nabadeeya oo saxo dowladda iyo baarlamaanka iyo aqalka sare marka waxaan usoo jeedinaa wuu u yeeray hadda kahor haddana inuu u yeero oo ma garanaysaa ku qanciyo in ay ka wada hadlaan halkana wada hadal lagu xaliyo ma wixii labada xisbi inuu hoos u galo oo u micneeyo sababta muhiim u tahay sida maraykanka demoqraatiga iyo republicanka aniga for example waxaan kusoo koray maraykanka republicankan ahay marka waa muhiim waddanka haddii uu urursan yahay wax badan waddan oo soomaaliya ee burburka ay ku dhacday maraykan wuxuu ka yimid dagaal miiran iyo dhib badan inuu kasoo galay marka presidentialka wax badana lagu xalin karaa marka arrintaas marka uu madaxweynaha soo jeediyey wax dhaxalo waa waa kusoo shaqeeyay aniga laakiin ma rabi hadda inaan odayan u ahay dadka inaan ka hormaro waxaan leeyahay hadda madaxweynaha soo jeediyey soo jeedin uu leeyahay waa odageenni hala tixgeliyo wixii mar garanaysaa oo xisbiyada oo 2006 oo la sharciyeeyey oo dowladdii hore iyo dowladdii isaga dhisay xisbiyaasha waa la sharciyeeyey maal sn ayaa kamid a party sida umbrelooyin loogu dhisi lahaa aniga srcyan ka qayb qaatay waxaan nairobi sidoo kale waataan dhisnay marka ururka dib xoreynta marka waa lagu qasbanya in la is-ururiyo marka umbrela la dhisaya xisbiyaashii oo isku tagayaan laba group in laga noqdo oo xisbiyaashii hoose ay shaqeeyaan marka gobolladana wax bay leeyihin madaxweyneyaasha gobollada shacabka wuxuu leeyahay afkaaruu leeyahay marka fikiruu soo sheegay idinka midiidan waxaa qaadiin afkaartii telefoonka dadka ku waca maxay guuxa dadweynaha oo ay yihiin maxay diyasbarada saddexdii midiin maxay yihiin maxaan soomaali ku midayn karnaa madaxweynaha soo jeedintiisa marka intaasa aniga soo jeedin lahaa waxaana ma garanaysaa hadda rabaa inaan dhedhexaad ka noqdo oo maadaama aan salbalaar ahaan usoo shaqeeyey faa'iidada ay leedahay presidentialka ogahay maadaama aan aada u aqaano presidentialka prime minister systemka waa soo maray iyadana laakiin waxaan khilaaf badana arkay markii aan geedi deputy prime minister iyo wasiir arrimo guud ahaa waa dhib badnaa nus waxaa naga dhumay heshiisiinta prime ministerka iyo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka xataa waxba waa laba jeer oo nagu riday nairobi iyo intaba marka waxaan ka wadaa waagi shiri xasan oo noo ahaa marka waa parliamentary systemka yurubta iska leh waa dhib badan yahay marka waddan oo security iyo waxa dhan waxa weye gadaala u dhacaa hor laba tallaaba hor u qaaday laba tallaaba gadaala u dhacee marka arrintaas waa arrinta uu ka afeefanayo waa ujeedaa wuu soo maray isaga waayo arag u yahay marka waxaa la rabaa in oo ma garanaysaa isaga iyo xamse iyo golaha wasiirada ayagaa proposalka baarlamaanka la geeyay aqalka sare soomaalida la wajaho dib heshiisiinta waqooyiga oo cabdikariin xasan guuleed ka shaqeynaya muhiim waaye waqti aada muhiim waa waaye in ma garanaysaa waqooyiga lala fadhiisto marka wax badanaa xalin karnaa marka arrintaas isaga kuma raaxaysanayo xasan sheekh waxaa ku raaxaysanaya jiilka soo socda haddii la qaato barnaamijka uu soo jeediyey aniga waxaan u arkaa ma garanaysaa wax soomaali usoo kordhay marka fiiriya ha laga doodo ha naloo wada yeero aan su-aalaha shacabkana weydiiyaan aniga marka labada dhinacba waxaa fudud soomaaliya in lagu hago presidentialka maadaama oo waddanka la ururinayo maadaama ciidamada la dhisooyo maadaama curdun oo waddanka yahay maadaama burbur badan iyo fargelin badanna soo martay maadaama hadda qaybo ka mid a ma garanaysaa degaanadii aniga nagu dhiganaa dagaalo badan ka socdaan waddamada dariska ah iyo afrikada oo dhan waqooyigeeda iyo middle eastiga marka waxaa weeye talada ha la ballaariyo haddii ay ma garanaysaa khilaafka laisku fahmi waayeena hal qof iyo codaa la gelinaa ama gobolladaa la geynaa waxaa weye dadka waxay u vood garayaana la isticmaalaa proposalaa la bixinaa maxaa madaxweynaha kiis waa la keenaa iyagana
ان magaranaysaa walaalaheen wixii ay keeneen golihii wasiiradii hore iyo madaxweynayaashii hore wixii keenan ayagana miiska la soo saaraa shacabka Soomaaliyeedna magaranaysaa 26 xisbi fikirkooda waa soo wada saarayna anagana waa ku dareenaa ku yeena marka la gaar waqtigaas hadda waxa ay la tahay waa urdan ee loo daayo madaxweynaha hawshiisa inuu wato inuu si hormarto markii la gaaro hal sano markay ka dhimantahay 2023 iyo 2024 2025 hal sano markay ka dhimantahay markaas arintan anaga waxaan qabaa in mucaaradka iyo dadka fikrada kala duwan la suubiyo hadda aan isku ururino in bal dawladdu ay wax teento ay shaqeyso in proposaladii baarlamaanka isla doodaan bal arintaas aan taaleey aan laga hor imaanin aan walaalaheen u soo jeedina degdeg waay hal la daraasad geeyo barnaamijka ay wadaan hasi dhuuxaan la sugaan waqtiga oo arintaas laga hadli doono markii oo soo jeedinta madaxweynaha oo masaajid ka soo jeediyey hadda korna oo golaha maxalli yiraahdaa golaha wada tashiga uu ka soo jeediyey in la wada ururiyo goboladana laga sugo magaranaysa iyo macalin Soomaaliland Cabdikariim Xasan Guuleed oo u magacaabay oo nin qabiir ah aadna hold area kasoo dhashay oo ka warqabo marka raggaasna magaranaysa nabadeyntaas aan kala qayb qaadanayna ana qayb nabadeyntaas aan ka mid ahay ana waa ku taageersanahay madaxweynaha inuu wax soo jeediyo fikirkiisa dadka qaar waxay leeyihiin labada xisbi ee madaxweynuhu sheegay waxay noqon doonaan waqooyi iyo koonfur ka waran laba xisbi oo waqooyi iyo koonfur dalka ma anfacay Soomaaliland iyo koonfurta Soomaaliya salbalaar hal xisbi ahayd toban gobol ay haysatay waana ka urursaneed waana ka dhaqaale badneed waana ka security badneed marka ani waxaan qabaa faa'iido dadku u tahay presidential hadda maqashid waxa waa urursan yihiin awooda dowladda leedahay iskuulada la dhisi karaa jidadka la dhisi karaa waa kusoo shaqeyn maxamed siyaad baraa kusoo shaqeeyay 2020 waa ka awood badan anaga waxaan kusoo barana waa marka kenya ku shaqeysato presidential marka mareykankaas aad u jeedid wuxuu kaga hormaray wadamada kale presidential ka waa marka fikirka hal koofur waa run koofur isku dhaqan waay talyaaniya wadanahay boosaaso ilaa raskaboni inta marka laga reebo igaraalo labada jubo oo waxay ka yimaadeen tanzaniya la joogi jireen jarmal waay marka labada jubo laga reebo labada gobol ugu dambeysa waa adiga koofurta badankee talyaani waa intaan marka laga reebo labada jubo marka intaan ogahay garow 1 garow 2 waxa la siixay cabdiweli gaas waqtigiisa 8 gobol lagu laabto muqdisho iyo labada shabeelle banaadir beledweyne kaligiis istaago bay bakool iyo gedo maxaa la yiraahdaa hal gobol noqdaan labada jubo kaligood istaagaan maxaa la yiraahdaa baasa mudug ay soo laabato garoowe iyo wixii ka hooseeyo inay noqdaan iyo galmudugga hadda jirto inay wada noqdaan baasa mudug kabacdi bari gooni u istaago kabacdina labada gobol waqooyi iyagana magarana gooni u istaagaan iyaga ingiriis waaye marka taas faa'iide noo tahay haddaan saas u kala baxno federaalka uu noqdo labo waa waxyaabihii aan ka hadlayay bareskii aan doorasii deynay marka way arintaas waaba arintii oo wadanka uu ku dhashay waay way marka waxa way khilaafka yaraanayo kabacdina dowladaha soo socdo hal isku dayo dowladaha soo socdo waa saxayna wixii marka hal lagu bilaabo wax kabacdina hal lagu gudbo hadii ay shaqeyn weyso wax kale lagu bedeli karaa maxay leey nidaamku waxaan qaadanay xorta ah oo magaranaysa dimuqraasiyada ama awoodda shacabka Soomaaliyeena waligeed waxa lagala dagaalamay awoodda shacabka marka shacabka iskale run ahaantii aftidaas madaxweynahana shaki igama jirto inuu shacabka weydiinayo.